بسم الله الرحمن الرحيم soo dhawaada saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka qaybtan waxaan kuula wadaagi doonaa xogaga iska cabinta ee Hamas oo la qiray awoodooda inay dib u soo laabanayso saraakiisha iyo xubnaha hogaaminaya ciidanka Israa'iil ee ka yaaban awoodda xogaga iska cabinta ay dib ula soo baxeen iyo sidoo kale halka awooddaasi ay ka keenayaan hareeraynta ku socota dawladda Masar dabinka loo dhigayo ee dhanka xadka koonfureed iyo sidoo kale marinka Rafah xabsiga weyn Israa'iil ay doonayso in dhanka Rafah ay ka dhisto maxaa xabsigaasi la doonayaa in lagu qabto si gaar ahaan ayaan u dul istaagi doonaa Kuuriyada Waqooyi miyay duulaan kala kulmi doontaa Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka waa maxay hadalka uu ka dhawaajiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Ruushka oo ku saabsan qabanqaabada soconaysa ee duulaanka ka dhanka dawladda Kuuriyada Waqooyi mise toddobaadkan culayska Trump uu doonayo inuu saaro dalweynaha Ruushka ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka u raadinaya si uu taageero kaga helo marka Kuuriyada Waqooyi ay ciidan aad u tiro badan si gaar ahaan ayaa arrintaasi aan u eegi doonaa waxaan raaci doonaa macluumaadka ku saabsan Ruushka oo muuqanaya inuu heegan galay diyaaradihiisa uga casrisan ee la dhaqaajiyay miyay u diyaar garoobayaan duulaan culus waa maxay sababta loo dhaqaajiyay diyaaradda dagaal ee Su-57 M1 loo yaqaano qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona iyo howlgallada ay xogaga iska cabinta maanta ay ka fuliyeen magaalada Gaza soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada markale isku soo noqod wanaagsan aan ku hormarno labadii toddobaad ee la soo dhaafay xogaga iska cabinta ee Hamas waxay howlgallo culus ay ka fuliyeen magaalada Gaza waxaana ay gudaha Israa'iil xaaladdu ay noqotay sida tan baroorta qayladhaanta iyo sidoo kale isku buuq ama khilaafka gudaha Israa'iil ayaa aad u sii xoogeysanaya iyadoo askartii lagu dubtay gudaha magaalada Gaza aaskoodii lagu sameynayo Israa'iil dadka ka qayb galay aaskana sidaan ayay u barooranayaan dhinaca kalena waxa Israa'iiliyiinta dhexdoodaba ay qirayaan awoodda soo laba kaclaysay ee xogaga iska cabinta ee Hamas halka awooddaasi ay ka keeneen iyo sidoo kale howlgallada ay labadii toddobaad ee la soo dhaafay xogaga ay fuliyeen iyo sida ay niyadjabka ugu abuurtay ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo kuwa la doonayaba in dib magaalada Gaza loogu soo celiyo ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya koonfurta magaalada Gaza ayaa qiray in Hamas ay weli ay leeyihiin laba arrin oo muhiim ah waa awood ay la soo baxeen mar kale iyo adkaysi ay ku dagaalamayaan muddo aad u dheer inkastoo dagaal badan uu soconayo oo dadka la gumaadayo dhinaca kalena wada hadallo ay ka socdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar haddana xogaga iska cabinta ee Hamas fariin adag ayay direen labadii toddobaad ee la soo dhaafay kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyay warbixin uu ciwaan uga dhigay dagaalku ma istaagayo xogaga iska cabinta Hamasna isma dhiibayaan waa lagu daalayaa oo kaliya waa in Netanyahu uu tanaasula danihiisa gaar ahaaneed una tanaasula dadka Israa'iiliyiinta wariye ka tirsan marka kanaalkaasi ayaa si cad wuxuu u yiri xaqiiqada dhabta ah ee dhulka waxa ay tahay mid ka fog rajada ay Israa'iil leedahay iyo qorshaha ay damacsan tahay iyo qorshaha xabajoojinta ee soconaya inkastoo wada xaajoodyada magaalada Dooxa ay socdaan haddana dagaalka magaalada Gaza waa uu sii socdaa oo mana muuqanayo mid istaagaya cadawga oo kala jeedo xogaga iska cabinta Hamasna wuxuu yiri ma ahan mid jilcan yani way adag yihiin adkaysi ayayna muujinayaan tani 7 Oktoobar Israa'iil ayaa qasaare xooggan la kulantay qasaaraha ugu xoogganna waa kan dhaqaalaha siyaasadda iyo sidoo kale ciidanka si gaar ahaaneed in ciidankii lagu tilmaami jiray kan ugu awoodda badan bariga dhexe ay ka adkaan la yihiin ciidamo ku sugan magaalo go'doonsan oo muddo sanadaha Israa'iil lagu tilmaami karaya inay u ahayd magaalada xabsi kor ka faydan oo iyaga ay gacanta ay ku hayaan waxay la kulmeen dagaalkii ugu cajiibsanaa sidoo kalena warbixinta lagu qoray wargeyska ama kanaalka 12aad ee Israa'iil waxa lagu yiri hadii dadka qaar ay u maleynayaan in guryaha oo dhami ay dumeen iyo in ciidamada Israa'iil si buuxda ay gacanta ay u hayaan magaalada Gaza arrintaasi wali lama gaarin oo magaalada Gaza si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Israa'iil xitaa hadii xabajoojin rasmi ah la gaarana dagaalku waa uu sii soconayaa burburintana sidaas oo kale oo kala jeeda burburka ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan xogaga iska cabinta ee Hamas waxa lagu waramayaa in toddobaadka howlgallada ay fulinayaan xogagu dhinaca kalena dib u dhis lagu sameeyay ciidamada oo taliyaal cusub la magacaabo sidaan warbixinadii hore idin kula wadaagay haddana wargeyskan waxa uu tilmaamayaa dib u soo abaabulida xogaga iska cabinta ee Hamas inay keentay inay soo cusboonaysiiyaan howlgallada dhiiga cusub ama dhalinyarada cusub ee hoggaanka loo dhibay inay wax badan ay ka bedeleen furmaha dagaalka
xoogagga iska caabinta ee Xamaas waa mid aan la fahmi kareynin maalin kastaana waxayna barayaan naqshad cusub waa ay soo socdaan waxaana ay fahmeen habka aan u howlgalno oo iyaga ayaaba na aqriyay kadibna bartilmaameedsanaya ciidankeena sidaas waxa dhahaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo kanaalka 12aad la hadlay sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay hadda ay baranayso sidii ay u bedeli lahayd xeeladeeda si ay ugu yaraan ay u gaaraan awood aad u sareysa oo ay u ogaadaan xoogagga iska caabinta ee Xamaas iyo sida ay u howlgalayaan dhinaca kalena culays weyn ayaa gudaha ka haysan Netanyahu wuxuu dhaleecayn kala kulmayaa dadka shacabka ah iyo ehelada maxaabiista ay ka maqan yihiin arrintan waxay horseeday kalsooni darro aad u baahsan iyo kala qaybsanaan saraakiisha iyo xubnaha ciidanka dhexdooda iyadoo dadka qaarkii ay doonayaan dagaalka in la sii wado dhinaca kale sida wargeyska Middle East ay u baahiyay Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa waxa laga dhaadhiciyay qorshe ah in xabsi weyn laga dhiso dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza oo Rafah arrintan waxa garwadeyn ka ah oo riixaya wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir iyo xubno kale oo xagjiriin ah oo doonayo in dadka shacabka ee magaalada Gaza lagu qasbo inay ka barakacaan magaalada oo gacanka Sinai ay tagaan Middle East ay markaa waxay baahisay warbixinta ah in aaga Philadelphia Israa'iil ay doonayso inay tiraahdo marnaba kama bixi doono xitaa marka wada hadalka uu soconayo oo halkaas inta wada hadallada ay soconayaan laga dhiso xarun aad u weyn oo xabsi lagu tilmaamay xabsigaasina marka wada hadalladu ay idlaadaan Israa'iil waxay doonaysaa dagaalka dib inay ugu soo laabato dadka shacabkana la yiraahdo halkaas ayaa gargaar lagu qaybinaya horeyna waan idin kula wadaagay toddobaadkan inay heed baan u maleynaya in la doonayo in gargaar qaybinta halkaasi loo wareejiyo xabsigaasi oo aysan dadka ka soo bixi karin ayaa la doonayaa marka in la geeyo yani xabsi weyn ma aha waa goob xiran oo aysan dadka u suuragali kareynin inay ka soo baxaan oo ciidamada Israa'iil albaabka ay taagan yihiin waxna lagu qasbi rabaa inay ka baxaan ama ay aadaan dhinaca iyo gacanka Sinai oo dalka Masar arrintan waxay qayb ka tahay qorshaha dabinka ah ee masaarida lala doonayo ujeedada ugu weyn ee arrintan ay ka leeyihiin waxay tahay marka waa in lagu xabisaa ku dhawaad 2 milyan oo shacab Falastiiniyiin ah kuwaas oo aan loo ogolaan doonin inay dib ugu laabtaan waqooyiga magaalada Gaza in halkaanina loo bedelo goob yani ciidanka Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan laakiin 2 milyan oo ruux oo magaalada Gaza guud ahaan deganaa halkaasi miyay isugu keeni karayaan waa su'aasha la isweydiinayo tanina waa qorshe la doonayo in yani Israa'iil ay ka shaqeyso toddobaadyada soo socda kadibna wada hadallada ay noqdaan kuwa miro dhal ah oo la soo gabagabeeyo dagaalka dhinaca kalena hay'adihii kala duwanaa ee la sheegay inay ka shaqeynayaan arrimaha gargaarka ayaa sidoo kale la doonayaa in arrimahan loo xil saaro xoogagga iska caabinta Xamaasna arrinta way ka warhayaan digniin ayayna ka soo saareen qorshaha ay Israa'iiliyiinta damacsan yihiin dhinaca kale godoominta ama dabinka masaarida loo diyaarinayo kaliya ma aha dhanka aaga Philadelphia haddii aad xasuusataan tan iyo dagaalka magaalada Gaza markii uu bilowday masaaridu waxay aad uga soo horjeesteen in aaga Rafah la furo oo la doonayay in dadka halkaas ay ku soo cararaan oo ay dhanka Masar soo wada aadaan gaar ahaan gacanka Sinai halkaasina qaxooti ay ku noqdaan laakiin Masar iyo Jordan albaabadii ay xirteen dad badan si kale ay u dareensanaayeen laakiin markii dambe waxa la ogaaday inay masaaridu diidanayeen in dadka shacabka lagu qasbo inay guryahooda ay ka soo baxaan wixii xilligaasi ka dambeeyay masaarida cadaadis xooggan ayaa la saaray waxa la isku dayay xitaa dhaqaalaha Mareykanka uu ku taageeraya iyo dhinaca in loo soo maro iyagana dhankooda dhaqdhaqaaq xooggan ayay sameeyeen ciidan ayay soo dejiyeen dhanka Rafah masaarida xitaa askar ayaa looga dilay dhanka Rafah hadii aad xasuusataan oo aan idin la wadaagnay laakiin waxa laga baqayaa mustaqbalka dhow in Israa'iil iyo masaarida ay dagaalamaan dagaalkaasi ma noqon doono mid si toos ah laakiin dhinaca kale ma Israa'iil oo kaashanaysa Ethiopia iyo dawlado kale ayaa wax xitaa ciidanka Suudaan oo dacmi sariic la yiraahdo ayaa waxay cadaadis ka wadaan xadka saddex xagalka ah ee Liibiya Masar iyo sidoo kale Suudaan halkaas oo la doonayo kooxaha hubeysan in lagu abuuro masaaridana ay dhinaca koonfureed ee xadkooda ay ka dareemaan culays aad u weyn wargeyska Middle East ayaa waxa uu baahiyay marka in Masar oo arrintaasi ka dharagsan in Abdel Fattah al-Sisi uu la kulmay madaxweynaha Suudaan Abdel Fattah al-Burhan iyo generaalka dhanka bari ee dalka Liibiya ku xogan ee Khalifa al-Haftar kaas oo dhowr sano ay taageerayeen intii dagaalka Liibiya uu socday waxay doonayeen inay kala hadlaan sidii dacmu sariic looga fogeyn lahaa aaga dhinaca xadka ee saddex xagalka ah laakiin ciidamadii dacmu sariic halkaas ay qabsadeen gaar ahaan deegaanka istiraatiijiga ah ee Malaasada lagu magacaabo deegaankan oo xadka saddex xagalka ah ku yaala masaaridu marka waxay dareemayaan culays ah in dadka wax tahriibiya kuwa dahabka sharci darrada ka ganacsada iyo kuwa shidaalka iyo macdanta Malaasada iyo deegaanada dhanka xadka ku yaala ka buuxda si sharci darro ah u iibgeynaya inay dhinaca kale ay tahriibiyaan dad iyo kooxaha hubeysan
oo dhanka Masar halkaasi lagu abuuro culays xoogana Masar uu kaga yimaado mustaqbalka deegaanada dhinaca xadka gaar ahaan dhanka koonfureed xadkan waxa uu u dhaxeeyaa ama deegaankan wuxuu ku yaalaa goob istiraatiiji ah oo Masar Liibiya iyo sidoo kale Suudaan waan ka warhaynaa dagaalka ka soconaya ciidanka dacmu sariicna waxay taageeray ka helayaan Jihad iyo dawlado kale oo gobolka xitaa General Khalifa Haftar mararka qaarkii waxa la sheegaa inuu taageeray ciidanka dacmu sariic oo ciidanka Cabdi Fataax al-Burhaan uu ka soo horjeedo deegaanka marka malaasada oo ciidamada dacmu sariic ay gacanta ay ku dhigeen waa deegaan qani ah wuxuu qani ku yahay sida la sheegay uranium iyo dahab aad u tiro badan iyo shidaal ayaa lagu warramaya halkaas inuu ku jiro dhulkana waa dhul dabiici ah oo kheyraadku aad ugu badan yahay wuxuu dadka u sahlayaa dhulkaasi ama cidii gacanta ku haysaba inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi tahriibinta dadka waxa suuragal ah marka in dhanka sirdoonkana ay kooxo kale halkaasi ay ku abuuraan taas oo caqabad ku noqonaysa mustaqbalka Masaarida waxaana qorshahan la sheegay si wada jir inay kaga shaqeynayaan dawladda gobolka ah iyo sidoo kale Israa'iil arrinta ku saabsan marka xitaa in aaga Rafah la doonayo in xabsi sida u weyn laga sameeyana waa qayb ka mid ah cadaadiska Masaarida la saarayo iyo mustaqbalka dabinka Masaarida loo dhigayo Masar marka waxay ku qasban tahay inay hadda ay feejignaan ay sameeyso ay ka hortagto ciidan badan ayaa la sheegay dhanka xadka ay Liibiya iyo Suudaan iyo ay la wadaagaan inay u soo direen dhowr jeer halkaas ay howlgal ay ka sameeyeen mararka qaarkii waxa la sheegay in ciidanka dacmu sariic ay isqabteen laakiin si toos ah ilaa iminka faahfaahin loogama helin dhinaca Rafahna sidaas oo kale maalmihii ugu dambeeyeen waxay aad ay u laba jibaareen sidii u heli lahaayeen agab ciidan si gaar ahaan diyaaradaha dagaalka iyaga oo ka raadinaya Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed aan iraahday iyo dawlado kale oo gobolka ah ujeedada ugu weyn waxay tahay inay Masaaridu tayayaan ciidankooda waxay dareemayaan halista ku soo wajahan dawladda Masar si gaar ahaaneed markii hubka aadka u tiro badan ay baadigoobka ay u galeen Masaaridana waxa la bilaabay in iyagana cadaadis la saaro aragtidaada qaybta soo koray waxyaabaha ka soo kordha arrimahan barnaamijkeena kale ayaan ku wada wadaagi doonaa insha Allah